madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan mahadcelin iyo dardaaran isugu jira la qaatay qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu mahadceliyay sida hufan ee ay u soo dhameystireen doorashooyinka xubnihii u dambeeyay ee aqalka sare ee Jubbaland ku dhinnaa, isaga oo hoosta ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeya la gudgeli doono doorashooyinka golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa xubnaha ku buuriyay in ay sii laba jibaaraan shaqooyinka horyaala, taas oo ay qayb ka tahay dadaalada dalka loogu jihaynayo doorashooyinka oo hadda ah mid muhiim u ah dalkeena, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mukhtaar Cabdi Aadan, Aerial TV Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.